weli ma isku aragtay madowga ishaada in wareeg cadaan ah uu kusoo wareegsanayo geeska gees ma markii qaarna aad dareemayso inuu soo fidaayo oo tartiib gudaha usoo galaayo. muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo 3 arrimood oo keeni karto iyo waxyaabaha aad ka yeeli lahayd haddii aad isku aragtid. ka hor intaan muuqaalkan usii gudagelin waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan gaarnay 20,000 oo subscribe. sidoo kale muuqaalka ugu dambeeya waxaan idinka codsaday inaad muuqaalka like gareysaan. waxayna noqotay muuqaal abad YouTube aan soo geliyo oo ugu like badnaa 2 maalin gudihiisa wuxuu ku gaaray 1,000 like. aadaan idinkaga mahadcelinayaa, waana arkay codsiyadiina muuqaal commentiga ugu soo qorteen mid ayaan idinkugu tixgelin doonaa insha Allah. haddii aan hore usii gudagalno muuqaalkeena 3 arrimood oo keeni karto in madowga ishaada makoone loo yaqaano geesidina soo yar cadaato. midda koowaad waxay tahay oo keeni karta arrintan cholesterolka jirkaaga oo sare kaco. marka calaamad ay ishaada tusinaysaa taasoo in cholesterolka jirkaaga uu sare kacay loona baahan yahay inaad hoos u dhigtid. marka haddii aad isku aragtay calaamadaas oo cadaan uu ku wareegsanayo isha qaybta madow, marka koowaad waxaa fiican inaad cholesterolka cabirtid. haddii lagaa sheego in cholesterolka kacsan yahayna aad hoos u dhigtid oo dufankii waxyaabaha aad u yareysid oo dhakhtarka markaa kala kaashid haabka ah hoos ugu dhigi lahayd. intaas markii aad sameysid insha Allah waxaa isku arki doontaa in madowga cadaanka geesaha kasoo gala inuu kaa dhamaado haddii ay ku sababayso midaan. arrinta labaad oo keeni karta waxay tahay xasaasiyadda indhaha. haddii aad leedahay xasaasiyadda indhaha markay aada u sare kacdo oo weliba cadceed indhaha ay ku dhacdo, waxaa la arkaa in cadaan wareega oo isha uu ku wareegsamayo oo tartiib usoo galayo. marka qaar xataa waxaa laga yaabaa in qalqal ahaanna u aragtid, sababtoo ah waxaad dareemaysaa in madowga ishaada u yar dhalaalayo. waxaa laga baahan yahay talooyinka aan ku sheegay muuqaalkan kor aan soo dhigay xasaasiyadda indhaha lagu controlo. hababkaas inaad sameysid xasaasiyadda indhaha markay kaa degto iyadana insha Allah way kaa bixi doontaa. arrinta saddexaad oo keeni karta waxay tahay da-da, ama waxaa loo yaqaanaa arcosinal loo yaqaanaa. dadka qaar markay da-dooda yaro sare kacdo waa calaamad lagu arko, wax dhibaato ahna ma lahan haddii qofka asigoo da-a isku arko. labada qodob aan soo sheegana haddii uu iska waayo oo ah midda koowaad waa cholesterolkiisa haddii uu fiican yahay oona qof cholesterolkiisa sare kaca uusan ahayn. arrinta labaad oo ah in haddii uusan lahayn xasaasiyad indhaha, midaas uu isku arko xogaa da-diisa 40 sano ka weyn tahay, waxay u keeni kartaa arrintan da-diisa oo sare kacda way u keeni kartaa. wax dhibaato ma lahan, badanaana ma sii faafto oo gudaha isha uma soo gasho, wareeg geeska geesay noqotaa. qofki inuu ka walwalna ma mudno. mideeda kale xaaladan ma isku aragtay mana leedahay, qaybta commenti nagula wadaag. intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabayna. haddii aan muuqaal ka faa'iidaysta like noo saar. meel walba adduunka joogta waxaan idin rajaa caafimaad iyo indhafayow.